kulanti wacano wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Toddobaad walba barnaamijka waxa aynu idin soo horfadhiisanaa mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwaasi oo aynu mawduuca aynu idinku marti qaadayno aynu duruxul u samayno si aan u helno dhakhtar ku habboon mawduuca oo bulshada kala hadlayo wacyigelinta iyo fariinta ku aadan oo kaga dirayo. Mahadee ka gaarto toddobaadkan waxaa inoo suurto gashay inaan helno oo istuudiyaha magaalada Muqdisho aynu ku leenahay uu nagu soo booqdo Dr. Maxamed Daahir Cabdikariim Maxamed, ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Dhakhtarka darajada koowaad ee jaamacadda waxa uu ka diyaariyey General Psychology, waxa uuna kusoo diyaariyey dalka Suudaan. Sidoo kaleeto darajada labaad waxa uu ka diyaariyey isla psychologiga, gaar ahaan qaybta mental healthiga ama caafimaadka maskaxda, isagoo ka diyaariyey jaamacadda Neyland University. Isla darajada saddexaad ee PhD holderka ayuu diyaariyey dhakhtarka psychologiga, ayuu ka diyaariyey mental healthiga ayuu si gaara uga sii diyaariyey ama caafimaadka maskaxda. Dalka Suudaan ayuu kusoo waxbartay oo kusoo diyaariyey darajada saddexaad, waxa uuna kasoo bartay ama uu kusoo sameeyey takhasuskiisa jaamacadda Umudurmaan ee dalkaasi Suudaan. Barnaamijka ayaan kala sheekaysan doonaa mawduuca psychologiga. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu fadhiistaa xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho, degmada Hodan KBB. waxa uu lecture ama macalin ama bare ka yahay jaamacadda Umanta ee Soomaaliyeed ee qaybta kuliyadda cilmiga bulshada. jaamacadda Simadna waxa uu ka yahay bare qaybta public healthiga. barnaamijka ayuu marti inoogu yahay. waxa aynu kala sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo oon wax badan ka weydiin doonaa psychologiga, saameyntiisa, noocyada uu kala baxo, fahamka bulshadu ay ka haystaan. arrimahaas ayaan kala sheekaysan doonaa haddii ay buraali ka noqdo. Doctore, waa ku mahadsan tahay inaad waqti inoo siiso inaan arrintan kugu marti qaadno kusoo dhawo Shabeelle TV. aad iyo aad waan dhowahay, aad baa u mahadsan tihiin in aad martiqaadkiinan. waa mahadsan tahay Doctore, waa ku faraxsannahay in aan ku helno adoo takhasus u leh maadadan oo bulshadu inta badan aysan faham guud ka haysan, isku sii loo wada fahamsanayn, qolooyinka xitaa waxbarta mararka qaar ay iskaga dhexyacsan tahay doorkeeda aan la wada fahamsanayn. saddexdada darajo waxaad ka diyaarisay psychologiga. inta aan mawduuca u guda gelin, haddaan ku weydiiyo maxaad ku doorbidday saddexdada darajo isku xigtay inaad ka diyaarisay psychology? aad iyo aad waa su-aal fiican walaalkay. run ahaantii markaan dhameeyey secondary-ga ayaan, maadaama wadankayagii anaga oo yar ay reerkuna ay ka guureen wadanka oo aan maaragtay u badnaa wadamo qurbaha dhanka carabaha ilo ilaa Suudaan, mar walba su-aal waxaan isweydiin jiray maxaa keenay waxan. marka anoo titix raacaya waxaan akhriyay kitaab oo markaa psychology ah oo qeybta weliba criminology ah. marka kitaabkii aan akhriyay kaasaa wuxuu igu yeeshay saameyn effectigiisii baan marka waan jeclaaday. waxaan ku hamiyey marka inaan markaan dhameeyo secondary-ga Suudaan bilmunaasaba ku dhameeyey, markaasaa aan jeclaaday. ilaahayna waa igu garab galay inaan marka jaamacaddii la ii aqbalo fieldigii aan rabay sidii baan marka kusii waday oo ilaa aan aad iyo aad go-aankayga ahayd. waa mahadsan tahay. alxamdulilah, ilaahay baa kolay nu waafajiyey. maasha allah, waa arrin wanaagsan. markalan kusoo dhaweynayaa, bal psychology-gu muxuu yahay? walaalkay waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. psychology-ga si yar oo qeexitaan yar haddaan u sameyno, waxa weeyaan markay culimadu baareen wuxuu leeyahay in badan oo definition-na badan ama qeexitaanna badan, laakiin qeexida ugu dhow oo bulshadu maadaama ayna daawanayso qeybo kala duwan oo bulshada ah, waxa waaye cilmiga dabagalaya habdhaqanka bini aadamka. markii lasoo koobo cilmiga waxa weeyaan dabagalaya habdhaqankaas oo ah haddii ay tahay psychological ahaan falcelinta uu sameynayo, muxuu qofkan wuxuu mar walba dul istaagayaa qofkani muxuu u sameynay, muxuu waxaan u sameeyey, wuxuu waxaan u sameeyey qofkani cidhiidhi baa haysta ama problem family baa haysta ama maanduuriyu ku dhacay, taasaa marka
habdhaqan ka u dhaqmay behavior ka la yiraahdo waxa way behavior ka qofka habdhaqanka qofka action ka oo bixinayo waxa ka duwan maaragtay tusaalaha uu sameeyay waxan habka u dhaqmay ama ha ahaado positive ama negative ahaado habdhaqanka u dhaqmay waxa ku kalifay inuu sidan dhaqmo ayaa psychology la yiraahdo ama habka dhaqanka bini aadamka ama ha ahaato culture ahaan ha ahaato magaranaysaa hab caafimaad ahaan ama physical ha ahaado ama emotional ha ahaado waa habdhaqanka bini aadamka weeyaan sida uu bulshada ula dhaqmo sida uu maaragtay ula dhaqmo communityga uu ku dhex nool yahay falcelinta uu kula soo laabtay bulshada ayaa la yiraahdaa psychologyga qeexitaankiisa waa intaa habdhaqanka qofka waxaa kala jeedaa maskaxdiisa ma aada iyo aad dhaqdhaqaaqiisa ilaan maskaxdani dhaqdhaqaaqa ayaa ka horeyso maskaxdu waxay keenta marka aad fikirto tusaale hadda waxaan idhi markaan soo gelaynay studiyahan inaan duubno barnaamijkan waxaa ka horeysay in aan fahano mowduuc aan ka hadlayno kadib marka habdhaqanku waa waxaan hadda samaynayno marka maskaxdu ka imaadaa maskaxdii baa signal samaynayso habdhaqankan uu sameeyey qofkani qof baa hadda soo galay namuu salaamin wuuna soo hormaray ninkan maxaa su-aasha waay uu sidan u sameeyey psychologyga taasuu focuska saarayaa waxa uu u sameeyey buuna maarag tusaaleynaya waa mahadsan tahay qeexis fiicanad bixisay waa sii gudageleynaa ma qaybsamaa psychologygu aada iyo aad psychologyga run ahaantii wuxuu u qaybsamaa hadda in la koobi karo ma aha way badan yahay laakiin waxa ugu muhiimsan oo guud ahaan waxaa laga soo galaa albaabkiisa general psychology meeshii aan ka bilaabay marka aad qaadanayso psychologyga si duduuban badbaaj waxaad u qaadanaysaa waxaa la yidhahdaa general psychology ha cilmi nafsiga guud ama cilmi nafsi alcaam kadib ayaa marka waxaa lagu barayaa albaabadiisa marka waxaa jiro qeyb baan hadda aniga aan ku takhasusaa soo gali doonto waxaa jirto adolescent psychology waxa la yidhahdo ama development psychology cilmi nafsiga waxa weeye kobac educational psychology baa jira cilmi nafsiga waxbarashada iyo curriculumka iyo sida loo dejinayo habdhaqanka wasaaradaha waxbarashada waxaa jira cognitive psychology wax la dhahay cognitive psychology waxa waaye dhimirka iyo habka qaabka maaragtay qofka markay ciladi ku timaado waan arki doonaa oo psychological problem waxa la yidhahda mental illness markuu qofku ku dhaco habka aan ku daaweyno psychotherapistya la dhaha waa aniga shaqadeyda hadda inaan qofka la hadalno oo hab maskaxadeed aan wax u duwno culamo badan buu leeyahay waa niman inta u badan gaala a forwayd ayaa ka mid ah james cook nin la dhahaa ka mid a james wat nin la dhahaa ka mid a ibrahim maslo macnaha waxaan rabaa tusaalooyin yaryar inaan u galno mar walbana waan sii badin doonaa sidoo kale waxaa ka mid ah criminology waxa la yidhahda crimeka dadka dhibaatooyinka geysanaya dadka weerada oo kale hadda ciyaal weerada waxay wadaan oo kale crimeka ama dadka marmarka qaarna waxa la yidhahda forense psychology baa ladhaha waxaa ka mid a mental health oo aniga aan specialist ku qaatay takhasus ahaan waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo oo qeyb ka mid ah psychologyga psychiatric waxaa ka mid ah qeyb la yidhaahdo sidoo kale psychologyga ka mid ah oo la yidhahdo clinical psychology waxa waayaan qeybka dawooyinka antidepressionka qofka la siinayo iyo dawooyinkiisii qaabkaad u baran laheyd marka ma soo koobi karo laakiin qeybaha u muhiimsan maxaa weeyaan cilmi nafsiga kobaca oo adolescent psychology la yidhaahdo development psychology sidoo kamid a waxaa ka mid ah social psychology baa ka mid a sidoo kamid a cilmi nafsiga bulshada la yidhaahdaa sidoo kale waxaa ka mid ah waxaa ka mid ah mental healthiga waxaa ka mid ah educational psychology cognitive psychology behavior psychology waa badan yahay marka qeybihiisoo dhan qofku ma general ahaan aad u baranaysaa si guud laakiin waxaad focus ka saaraysaa qeybta adeega khuseyso waa gartay maadadan iyada asal ahaan siday kusoo bilaabatay caalamku si soo u fahmay waa su-aal aada u qiimo badan run ahaantii psychologygu wuxuu soo bilowday qarnigii sagaal iyo tobanaad dhammaadkiisa
kusagal baqol todobaatan iyo kowdii ilaa todobaatankii uu soo bilaawday waxaa soo bilaabay niman la yiraahdo Sigmund Freud ayaa aabo u ah wuxuu leeyahay aragti ama theory ayuu leeyahay oo macnaha madrasa la yiraahdo behavior ama suluk la yiraahdo ayuu leeyahay nin kale oo waxaa jira Abraham Maslow la yiraahdo James Watt iyo Koheler iyo niman la yiraahdo ayagoona Germany aba jiro nimankaasi way isbiirsadeen waxay sameeyeen marka ay markii si hore wuxuu ku jiray philosophy waxa aan ka dhaxgalay ayaa ka sii horeey niman ay Greek oo la yiraahdo Socrates iyo niman la yiraahdo aan oo Greek ah wadanka Greek ah ayaa asal soo bilaabay kadib nimankana bilaabay way kubciyeen kadib waxay u sameeyeen aan meel cilmi baaris oo Mareykanka ku wada galay xarun ilaa ay marka ay behavior kan aan ku sheegaya ama hab dhaqankan ay ku sameeyeen qaab psychological ahana sidoo kalena ay ku sameeyeen xataa ay practical ku sameeyeen eeyo iyo waanu iman doonaa wax dadka qaar ay ku sameeyeen ilaa ay u soo baxday wax la yiraahdo psychology in oo markaasi toos loo qaatay oo haddana branchiyihiisa kala duwan lagu dhigo adduunka meel walba lagaga dhigo jaamacado walba lagaga dhigo alxamdulillah annaga hadda Soomaaliya waxa dhici kartay inaysan jirin laakiin hadda inay jaamacadihii ay leeyihiin ku baraarugeen oo waxay yiraahdaan ka dhexgalee in la helo dhakhtar ama shaqsi cilmi nafsiga yaqaano ama taqasu u leh ayaa yarayd boodan waliba marka conceptiga laga heystaa aad u xuma qofka haduu dhaw psychology baan baranayaa in la yiraahdo ma waalan tahay su'aalaha ugu badan ardayda ay weydiiyaan waxay dhahaan su'aalaha ugu badan oo la weydiiyo ma dhici kartaa inaad waalato way macnaheedana isma soo galaan qof kasta waalan karo marka uu ku dhahayo insha Allah waanu iman doonaa waxa jirta waxa la yiraahdo PTSD post traumatic stress disorder qof kaga duwan ma jiro waxa way bareesharada kala duwan ay ku qabsanay wax aadan qaadi karin kambastiga ay ka weyn uma aha psychologist uma aha medicine uma aha ninka dimbarte waa loo sameeyaa waa fahmi markii saas ay culimada caafimaadka ay waqtigaas ku bixiyeen oo fikirkaas iyo dadaalkaas ay geliyeen oo ay soo kordhiyeen 2022 marayna waxay ku soo kordhisay wax badan waxay ku soo kordhisay in hadda psychology-ga loo adeegsado meelo fara badan oo ka mid ah maaragtay nolosha aadaniga waxa jira economy-ga in loo adeegsado qaabka qofkani bulshada markaad keento hadda agab psychological ahaan inuu agabkani la gato waxay u sameeyeen qaab maaragtay ay ayagu ay dadka ay maaragtay ay ku gaarsiinayaan ay ku jecleysiinayaan qaab inay keenaan ayaga oo ogeyn in lagaga bilaabo lagu qanciyo qaab psychological ahaan ah loo qanciyo ay bulshadii ay wixii qaataan laba waxaa loo adeegsadaa in lagu yareeyo crime-ka ama dhibaatooyinka way maxaasey lagu yareynaya dhibaatooyinka waxa lagu yareynaya dadka sameenayo kaba soo qaad burburka iyo ama waxadita ama dhibaateynta in ayaga la baaro maxaa arrinkan kosgaray marka sababta la helo rehabilitation wax la yiraahdo in loo sameeyo by cognitive loo soo dhiso maskax ahaan kadib ay xarumaha dawladda in loo soo dhiso qofkaasi uu hadhow bulshadii uu ku soo laabto sidoo kale waxaa aad hadda u badan inaad ogtahay Mareykanka dadka ugu badan oo u dhinto waxay u dhintaan cudur la yiraahdo depression waa walaac iyo walwal qofku wuxuu gaarayaa waliba wuxuu aad u haleelaa inkastoo dadka dhan ay tahay laakiin dadka yaryar under age-ka ama ilaa 20 iyo wixii ka kormaray mararka qaar inay suicide isku sameeyaan in isdilaan qof baa meel iska tuuray waxa uu hadda aad iyo aad u caawiyaa in ay dadka isticmaalay manduuriyaha labuna u kala qaybsamaa taram waxa la dhahaa drug abuse ama drug addiction balaa drug addiction waxa way dawooyinka si khalda loo qaadanay waana u soo iman doona maxay sameeyaan marka in awareness loo sameeyo bulshadi hab psychological ahaan ah waqtiga qofkani u soo haray oo ku kallifi kara inuu wax barto in inta la dul istaago wax skills ah loo sameeyo
لمشغولية وقيب كم إذا سيكولوجيكال أيضاً وها كم إذا عيارها وها كم إذا قفكم مركة وقول درر لكرمه تصارع أدو حنوسنا جول أيام لقيت لي وقت تنبى إنه استراحة ذكرت هو إن والله سعد سيكولوجيست أو معناها إن أي سن إهان تارجت كنجو كبدنا قرة لكن أن حتى ميل في عن إيمانه ماركتي أن إن نقول لي سنين مركة واحد بضم آديا وحا قفك واحد جل واحد الله بختي نصيب آديا كاس وضدك انتي قلان قف سكف غيرة مليونير ونقنا آديا سيكولوجيست الصحوة آديا أرنكا وحويان أرن الاستعمال أو واحد جرتو حتى أرنكا أنكوشي غي تروما إنه يقفكو قرد على اللفلان واء إنه يكون عدالة ديدية مثلاً نين ما أنت إسكتشوغي مقدشو إن هو نقد مليونير أو كسو بيرا بيل جيتسي إسكتشوغي ما سو بيري كرا وايو هديلا بها إنتا ساده شيء إنه نفتي وايا دعكرت مركو حال سيكولوجينا لو دريا سؤالا لوي دينا يالي ليه كورنا هداد هيلي لهيد لعك إنتا لايك أم حي سيدة محاد سمين لعيد وحاسان سمين لها وحال لسا يا تاركت كيسا لأيغيا إنتا كان باس تيكس وقاذي كرا aya mar walba la leeyahay lacagtan inta aad ku guuleysatay waa loo heeyaa ka waran haddii 100 milyan marka la diyaariyo psychological ahaan uu aqbali karo inuu lacagtan inuu isagu leeyahay ayaa marka lagu wareejinaya waxaana laga hortagaya in ay ku dhacdo trauma ama uu la filawa ay ku dhacdo oo uu marka isla hadlo waa qofkii aan leeyahay inuu lacagtan ku raaxaysto uu isduqeyay marka lacagtan waxa ma taris marka waa ayadana waa qayb kamid ah shaqooyinka psychological aad iyo aad هل يلوم حن كرتاش شكوي كعجيب كالجد ديوان قلي علماء سيكولوجي واحد لجد واحد بدن بالجد ديوان قلي لكن أرمها أو بدن أو لياب كله وحويان وحال إنن نختار سيكولوجي أها وحويان مريكنا يا وحاقو إما ذي مت كمت أها إن دت كان ماركتي دراجس كا استعمال استعمال مركزها وحوي مركا وانكوشي سيكوثيرابي وحكدا ويا هذل مركا وحو كدا وهي سيكوثربيغا وحيري خمرغا ان اد كتكتو قصب معها ان لكن وان يرينينا برسنتج كي اد عبيسي ايان يرينينا مركا وحيري ان شاء الله ترتيب وحو كدا دعي ان وحن هالمر لجرن لكن ترتيب لو جراي وحونا كوب اللابي ان وحيري مركا ان كسينا ايو وحا قصب ان اد خمرغا ان كسيو قل مقدي اد كقالت way hay buur macna waxa ka dambeeyay psychological technique baad igsanay qolkii baa la dimi markaa caadi biya caadi ah oo dhalo caadi abu soo gatay doktorkii meel baa loogu xasiyay marka uu qofkani dawadi uu qaadanay baa lagu yareenay mar walba wuxuu siinaya hal caago yar mid kale yar markii dambe ilaa uu heer caadi noqdo qofkii wuxuu macnaha ka saaray jirkiisa kaga saaray biyo iyo umbu sine ha ninkii wuxuu maleeyay inuu u yar yareeyay marka waxa la ilaalinayaa in uu qofkani waxa psychological qofkan waxa uu jecel yahay inay ishu kugu noqdo lamarba waa signal kala bixinaya wixii inaad la falgasho la saaxiibto qofka marka uu kaaga dhawaanayo dadka marka wuxuu leeyahay ninkani waxan aan ku jiro iguma nacin marka tartiib tartiib waana kan isiinayo waxa dhismaya marka loyalty moralkiisa marka kadib uu ka wuxuu oga baxayaa si caadi automatic ninkii marka waa qisa aan caadi ahayn taa waa mid oo positive mid negative ah jirto nin ayaa wuxuu aaminay sidoo kale case uu dadka la wadaagay nin psychologist ah wuxuu yiri nin baan aad u daaweynayay dadkayga kamid ah waxaan ku qanciyay marka wuxuu ninkani isu maleynayaa inuu yahay haruurka ama misigada oo isaguna maaragtay uu digaag uu cunayo oo u maleeyay isagiiba inuu digaag cunayo aaminay marka arrinkiisu uu waday inuu ku qancay ayuu marka u maleeyay marka uu doktorkii is yiri ninkan waa bis way u dhamaatay ayuu yiri su-aashii ugu dambeysay baan ku weydiin rabaa ninkii xanuunsanaa waa ayuu yiri wuxuu yiri aniga waa okay way iga dhaadhacday laakiin digaagii yaa fahamsiinayu inaan anigu ahayn misigan marka halkaas ku soo macnaha macnaheedu waxay ka dhigan tahay ninkii waxba ma daawubin meeshii aan shal laga yimid uu joogaa marka way badan yihiin waa sheekooyin cajiib ah
كلي كلي ومادة دربنا كمسو بكرنا حاليا لو ورسي لكن ملا أقومي مهم سنة تداود دونا مانتي أنا وداود ياش اللي جسياش وصمين دونا برهم شيء غرغرة I'll see you.